sida dhowr jeer hore u dhacdaba sanadka hadda waxaan filayaa inuu yahay 2019 waxaa xamar yimid mas'uul ka mid ah xisbiga kulmiye ee talada hadda haya Soomaaliland halkaan wuxuu ka aasaasay xisbi I don't know magaca xisbigiisa laakiin waxa uu mas'uulka inuu ka tirsanaa xisbiga kulmiye maalin dambeyna waxaa dhacday in mas'uul ka tirsanaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore oo waraaqad dambi dhaafa ka codsaday madaxweynaha Soomaaliland si uu xaggaas ugu noqdo marka waraaqadiina waa loo waa soo saaray madaxweynaha marka hadii aad doonaysaan intan inaad suuq ka heshaan xaggana suuq aad ka heshaan oo de markuu ninka inta suuqiisa xaggaan dhamaado I believe maanta xildhibaankana la joogo haduu halkan suuq ka waayo sida hore u dhacdayba inuu inta noqdo xagga tago sida ninka hadda joogu sameeyo kale wuxuu codsan doonaa waraaqad dambi dhaafa suuq xaggaas ugu noqdo kuwa xaggaa joogana markii xaggaas suuq ka soo waayaan halkaan imaadaan sheekadu daacad idan kama ahee Soomaalina ma doonaysaan maxaa been u sheegaysaan meelaha ka cabsataan ilaa wixii waa socdaan oo arkaynaa garaad ma garaad ha su'aasha labaad waxay Soomaali waa mid maxaad u dhihi weydeen Soomaa midnimada maxaa way shaqeyn weydeen Soomaa ha midnimada maxaa waabay u taageen oo su'aashayda kamid jawaabteeda kamid tahay ha midnimadu waa mid ay u taageen laakiin halkeebay muxuu ahaayay aan mugti xamaasadii loo baahnaa iyo muhiimadii loo baahnaa halkan kama muuqato waxaan muxuu ahaa runtii hadii jeer dhalinaa xukuumadaha ee intii soo jiray baa noqotee inaanay doorkii loo baahnaa midnimada ka shaqeyn boqol jeer baan waxaan u nidi war haddaan midnimada iyo dalka muxuu ahaa isku hayntiisa laga shaqeynin dawlad goboleedyadana la isku hayn kari maayo ilaa muddo dheer baan muxuu ahaa ku dhawaaqi jiray taas maanta waa taxqiiqada soo baxday weey hadii aan dalka lagu jihayn midnimadiisa inuu ka shaqeeyo ilaashado xuduudihiisa sovereignty-giisa dhowrto hadaanan lagu wada jihayn dhamaantood inta kalena waa kala tagi doontaan oo la isku mahayn karo waa xaqiiqada maanta jirta wey marka anagu runtii taa xoog baan uga shaqeynaa hadalkayga ugu dheerna waa midnimada halkan waxaan u joognaana runtii waa midnimada waxaad ka hadasheen arrinta xisbigii hilow ee muxuu ahaayey uu sameeyey ma ahayn moogtayn in kulmiye uu ka mid ahaan jiray laakiin dadka soo hiloobay bay ka mid ahay hilow waxa weeye midnimadii baan u soo hilownay wey qaranimo iyo moogtay midnimadii dalkaanu doonaynaa wey ninkaasi maanta haddana muxuu ahay waa wasiirka warfaafinta wey muxuu ahaayey waxa uun keliya tiradu kulli waa badnaayne waxaan isleeyahay kelmaddii u dambeysay ahayd ee baarlamaan tayale baynu raadinaynaa waa run baarlamaan tayale oo shaqeynaya oo doorkiisa gudanaya at the same time ma aha micnaheegu baarlamaan wada aqoon yahaniina inu raadino maxaa yeelay baarlamaanku wuxuu saan bal u yahay bulshada oo dhan buu yahay marka waxaa laga rabaa inuu beeraley ku jirto inuu muxuu ahaayey dhalinyaro ku jiraan inay muxuu ahaayey bacmashar ku jiraan inay soomaalin garan marka bulshadu matalaa laakiin waxaa la rabaa haddana in dadkaasi wacyi siyaasadeed leeyihiin oo ay doonayaan inay dowladnimadana fahamsan yihiin oo dowladnimada ay moogta lagu tareen gareeyo oo lagu taabaro oo markaasi ay doonayaan inuu dalkani hore u maro